magaalada muqdisho caasimadda dowladda federaalka ee soomaaliya waxaa la dagaal ku dhexmaray ciidamo taabacsan mashruucinta mucaaradka iyo ciidamada dowladda soomaaliya waxaa hadda khadka sitanka si toos ah ugu jira ee magaalada muqdisho wariye xamse jaamac wow xamse soo dhawow marka hore bal waxaad naga warantaa xaalada magaalada muqdisho haatan waa sidee waa maasan tahay xaalada magaalada muqdisho saaka way degan tahay waana sideedii caadigeed ayay ku soo noqotay kadib dagaal u dhaxeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageersan mucaaradka Soomaaliya dagaalkaas oo shalay gelinkii dambe bilaabay ilaa xalay nuskii socday ayaa hadda magaalada Muqdisho waxa laga dareemayaa in si nabdoon ay tahay oo sideedii caadiga ahayd ay ku soo noqotay hadii aan xuso degmooyinka oo xalay dagaalku ilaa shalay gelinkii dambe uu ku dhaxmaray ciidamada taabacsan ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya iyo waliba kuwa taabacsan mucaaradka degmada Kaaraan iyo waliba sidoo kale Mirnaayo iskiiska Fagax iyo Sanca ayaa intii hore uu dagaal ku socday waa la iskala soo gudbay number 4 ilaa madaxtooyadii hore Qaasim ilaa xalay gelin fiidkii waxaa la soo gaaray iskiiska Seedka oo aan wax badan ka fogeyn madaxtooyadii Soomaaliya imika xaalad magaalada Muqdisho ee dagaalada kala duwan ee ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe u dhaxeeyay labada ciidan ee aan soo sheegay hadda xaalada magaalada Muqdisho sideedii caadigeed ku soo noqday waana degan tahay ilaa hadda ka ogtahay khasaaraha soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalku dhaxmaray horta ilaa hadda kulay khasaaro way jiraan laakiin lama cadeyn khasaaraha jira inta uu leeyahay oo weli ilaa hadda cid loo xilsaaray amba cid ka warartay ma jirto sidoo kale waxa xaafado ay ka mid ah xaafadaha shalay lagu dagaalamay in laga soo barakacay oo la tagay xaafadaha amba degmooyinka kale ee nabdoonaa ee xalay aan ka dhicin wax dagaalay musharaxiinta mucaaradku waxay sheegeen inay soo weerareen ciidamada dowladda dhanka dowladda wasiirka amniga ee gudaha dowladda Soomaaliya oo xalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ciidamada amaanku ay ka hortageen wax ugu yaray maleeshiyada soo arrinka iyagu maxaad ka ogtahay cidda weerarka qaaday xamsow ilaa hadda lama cadeyn karo cidda weerarka qaaday laakiin waxaa lagu warhelay in dagaal uu ka dhacay maxay heetoolay dagaalka bilaabmay unbay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka warheleen walow ciidamada militariga ay ka tirsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya walow markii dambe la sheegay in ciidamadaasi ay ka soo horjeedaan muddo kordhinta labada sano ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadaas ayaa waxay ka soo kacitmeen amba ka yimaadeen shabeelooyinka shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe labada ciidan ee dagaalamayba waxay ahaayeen laba ciidan oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsanaa balse hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta awgeed ee kala aragti wanaagsan waxaa jira sida ay wararku sheegayaan in ay isku socodka ay go'an yihiin qaar ka mid ah wadooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah oo ay gacantu ku hayaan ciidamada taabasan mucaaradku maxaad nooga sheegi kartaa degmooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah ee gacantu ku hayaan musharaxiinta mucaaradka ciidamada taabasan way jiraan degmooyin iyo weliba xaafado ay gacanta ku hayaan ciidamadaasi mucaaradka ee taageersan qolooyinka mucaaradka laakiin isku socodka sidii caadiga ahayd ayaa u socdaa warar ka soo baxay midowga warar ka soo baxay goladan inta badan Soomaaliya ka caawisa arrimaha doorashooyinka dhaqaalaha iyo waliba beesha caalamka loogu yeero ayaa ka degan xarunta xalane ayaa waxay soo saartay oo ay sheegtay inay ka xun tahay dhibaatada xalay ka dhacday magaalada Muqdisho laakiin waxa la sii warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in ciidamo ka tirsan Amison oo nabad ilaalintu jooga Soomaaliya in hadda ciidamadaasi la kala dhex dhigay oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada inta badan saaka markaad magaalada Muqdisho dhex marto wadooyinka iyo goobaha muhiimka waxa taagan ciidamo kala duwan kuwa militariga kuwa booliska iyo waliba ciidamada nisa marka xaaladda Muqdisho saa isku bedeli doonta Allah og laakiin hadda saacadahan aynu joogno waa nabad doontahay waana waxaana jirta goobo ay mucaaradku haystaan iyo goobo ay dowladdu haysato goobaha ay mucaaradku haystaan maxaad nooga sheegi kartaa iyo Mirnaayo iyo weliba aagga ay degan yihiin musharaxiinta madaxtinimo
ciidamadoodi ayaa haysta oo ku sugan laakiin wax dhibaato ah wax rabsha ilaa hadda lagama soo sheegin. Ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya dagaalka ka hadlay wuxuu sheegay in ciidamada amniga ay amniga u sugan sida ugu haboon isla markaasina xalka koowaad yahay wada hadal. Markaa hadda dawladdu way soo dabacday oo waxay aqbashay in wada hadal arrinkaasi laga galo. Horta wada hadal markasta dan ayay u tahay in wada hadal laga galo wax kasta iyo khilaaf kasta oo dhaca si aan xaaladu amba dhibaato amba maxay tuulo soo gaarin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waana wax u dan ah mucaaradka iyo maxaafadka in la wada hadlo, walow dhowr jeer oo hore mucaaradka iyo maxaafadku ay wada hadleen sideen ula soconay. Kadib aad indhaha ugu hayay meesha caalamka iyo waliba cid kasta oo danaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka hadda waxaa laga yaabaa haddii wadahadalkaasi si toosa loo abaaro oo loo dhex galo in xal nabadeed oo doorasho lagu gaari karo ay dhici karto. Hadda waxa la isku haystaa oo keliya waa doorashadii si ay ugu dhici lahayd Soomaaliya iyo weliba sidii looga noqon lahaa muddo kordhinta labada sano ayaa la isku haystaa. Daawadayaalkaas waxa uu Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo wariyaha telefishinka Star ee magaalada Muqdisho oo nagu warramiyay dagaal ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan midooda musharaxiinta mucaaradka xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho.